walaalayaal shirka jaleed wuxuu ka kooban yahay waa shan qodob. Qodob anuu quseeyaa, qodobna waa hambalyo degmada Alaxayd, qodobna xukuumadda gaar ahaan ugu hambalyeynayaa oo iska leh, qodobna waxa weeyi magaranaysaa xildhibaan Mahdi uu quseeyaa, Mahdi Cabdillaahi Maxamuud, qodobna wuxuu quseeyaa magaranaysaa kulaha iyo khilaafka ka taagan ninkii hagi doona. Waxaan ku horeynayaa horta aniga waad ogeydeen gaar ahaan afqaluuxshe anaa isku horeynaya. Waxaa maanta kulmiye inaan taageero keenay kow dee waxa weeye xukuumaddu waxaan daliilinayay in diidanaa wax badan bay ka bedeshay. Sidaa darteed waxaan hubaa inay degmada Baki Saaka tahay awdal, inay tahay gobol ay xukuumaddu bixin doonto, magacaami doonto. Waxqabadkii durba waan haynaa mid waa taasoo. Sidaa darteed waxaan si mugle inta degmo ka koobanahayd beelaha ayagu degaan aan si buuxda uga bayaami doonaa, aan u caddayn doonaa inaan nahay xisbiga kulmiye beriya maantaba. Taasi waa taa aniga daa waxaan tabanayay kolay toole gudoomiyaha xisbiga ahna misharaxa jagada madaxweynenimo mudane Muuse Biixi Cabdi deed tallaabooyinkii way u wad qaadeen. Waana kulmi doonaa gaar ahaan shaqsiyan iyo oday dhaqmeed si gaara inaan u kulanana waa fariin aan Muuse u dirayo, wixii dhaliila aan taban dhiiban doono. Midna waxa weeji midna waa hambalyo degmada Alaxayd mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo golayaha wasiirada iyo baarlamaanka ciddii quseysa iyo ciddii ka hawlgashaba waan ka hambalyeynayaa. Waa hambalyo, waa degmo baaxad weyn, waa degmo muhiima gobolka gobolada galbeedka muhiim u ah. Haddaan nahay beelihii deganaa anu afkooga ku hadlaya hambalyaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bayna ilaah yahay. Ta kale qodobka saddexaad wuxuu gaar ahaan quseeyaa Mahdi Cabdillaahi Maxamuud. Mahdiyow deed aqilkaagii baan aanu xildhibaankaygii baa tahay. Ilaah baan kugu dhaariyaa xalay waxa sheegaysay in adiga iyo beeshaaduba aad wadani tihiin. War dee jiif aqilkii beesha waa aniga ayaad u sheegtay, yaa kuu og, yaad ogtahay adigu xildhibaan. Xildhibaan Mahdi ow maalintaa ku geynaan nagu ka dambaysay baan ku leeyahay. Afka beesha aad ku huwatayna astaqfurullah baan leeyahay. Afka agaad kagama hadaltaa, taa meel kale aad ka tidhi Mahdi ow. Waxa weeji sidaad beesha uga maqnayd baad uga maqan tahay. Beeshana mala heegiyo magigana heegiyo mooradeeda baa anaka naga go'daa. Beel weynta aw xildhibaankaasi hoggaansaday gaar ahaan cidda quseysay waa aniga. Waan beeninayaa waxa weeyi waa kulmiya beeshu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo gudoomiyaha xisbiga. Waxaan u sheegayaa iyo madaxweyne ku-xigeenka labada misharaxa xisbiga, waxaan u sheegayaa inuu xildhibaanku afkiisa ka hadal, inuu meel kale ka hadlaan u sheegayaa. Beelweynta inta degmo iyo inta tuulo ay degan tahayba anaa iniga tusi doona, taasina waa taaba iniga leeyahay. Xildhibaankana waxaan leeyahay dee inaad kelida awalba beesha waad ka maqnayd, dadku deen badan oo ka maqan oo waxaaba khayrroo baan ku leeyahay inta dhibatay Alla u naxariista la yidhi yaaba khayrroon. Inta moogtay timaadayna ee boor hargeysati kugu timidayna uu hurdaa unba la yidhaahdaa Mahdi howe adigu iska hurid baan ku leeyahay. Taaba kaa leeyahay qodobka xukuumadda aan ku hambalyeynay mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo xubnaha qarankaba dhammaan waxaan u sheegayaa waa sidaan hore u sheegnay, waa sidaan hore u sheegay. Waxqabadkiinii kow waa taa waan haynaa. Dee meelo yaroon jiijanaynaayna way jirtaaye inaad wax ka saxdaan baan doonayaa oo iniga rajaynayaa maadaama aad ku dhaqaaqdeen oo degmadii Baki loodhanayay ay laba degmo ka go'een oo waxqabadkii tahay. Dee waxaan jeclahay mudane madaxweyne
intaan dadciinaad baki aw gobolnimo soo qosnaatana waan kaal cusanaya waa gobolku waa saddex digmo gobolku waa afar digmo gobolku dan ee gobolnimada lagu sheegay waa afar digmo kow de baki saaka waa afar digmo mudane madaxweyne degmada baki saaka gobolnimo waxay ku qaadatay afar digmo weey degmada dila degmada cali xayd degmada een magaranaysaa een xeego degmada magaranaysaa baki sidaasay gobolnimo asax ku tahay mudane madaxweyne kaagana fadhinaa intaana tegin inaad aqoonsato gobolnimada degmada baki gaar ahaan awdal bay ahayd madaxweyne taasina waa waxqabad waxqabad kaagii weeyu waana kaa filaynaa intayra dhiman inaad dhammayn doonto sidaa darteed aniguna kulmiyaan mug buuxa u ah isxaaq inta degmo iyo inta tuulo ay beeshu degtana si mug loonuga soo hadli doonaa waxaa kaloon jiijanaynaa mudane madaxweyne run ahaantii nin aniga yidhi rag iska reeb haddaan degmada beesheedu degtuuna taataabsaday deed waa yar khalade inaad degmooyinka beelweynta kale ee annagana uqaashooda un ahay inaad taabsadayna waa wax sharciya dee mudane madaxweyne lughayana lixda goobood ee ka maqan intaana tegin maadaama madaxweynihii cadaaladaa tahay inaad yadna ansaxa ku dhifataa rajaynayaa oo taasi wataan kaaga fadhiyay waxyaalahaan kaaga fadhiyay ka mid tahay qodobka shanaad mudane madaxweyne waxaan ii sheegayaa walaalayaal oo halka ka sheegayaa khilaafka golaha baarlamaanka ka taagan ka aaqil ahaan ka jiif aaqil ahaan afka luuxshe waxay ila tahay oon jeclahoon bulshadeeda u sheegaya nima yahow dee kulley baarlamaanku nin bay doorteen ninkii ay doortoona baashu ahaa baashe ayuu ahaa dee mudane madaxweyne baashe in loo daayo oo moogtahay waxaan xubnaha ku wargelinayaa diidan wareedhaha qarannimadeenayna u fiicnaynba qarannimada somalilan iyo qadiyadda iyo geeddi socodka aan hiigsanayno dee uma fiicna in lagu marmo maanta golihii baarlamaanka yaa golihii baarlamaanka in maanta lagu marmaayay aniga ilama fiicna marka waxaan niga codsanayaa xubnaha diidan waa ansaxbay ila tahay waa sidaad ugu dhawaaqdeen shalayna waa beentay maantana sidan oo waa beentay shalayna sidaas ahayd war qarannimadeenna wax u dhimaysaa jiritaanka somalilan bay wax u dhimaysaa halagada ayaan leehay waxaa isbedelay kow wasiiradii dadka yimid wasiiradii dalka kowa xubnaha dhimanna waa la dhammaynayaa dee saami inaguma deeqin axmed xaaji daahir oo uu igu filnaaday melihi waxaad arkaysaan in laba degmo laga magacaamay dadku sidci buu ku marayaa tag buu ku marayaa dadku way kale tag fiican yihiin maadaama wasiiradii gobollada galbeedka kow aan hayno kuwa kalena waxaa rajaynayaa inay xukuumaddu magacaami doonto waxaan kaloo rajaynayaa saamigii kama horreeya axmed xaaji daahir baan leeyahay oo aniga waxa igu kadeeday deed gaar ahaan aniga waxba ma tirin oo afka luuxshe ahaan axmed xaaji daahir waxba i taray malihi laakiin yaa dadka dhiqi kara wadi karaa la yidhaahdaa dadka dadkii dhiqi karayay yaa la keena oo kow gaar ahaan beeshaan ka soo jeedo dee waxa la keenay wasiirkii koowaad waa la keenay ummadda iyo dalka iyo dadkaba u turayay waxaan qabaa inay imanayso khilaafkii ka dhexeeyey caaduna uu dhammaan doonaan rajaynaya anugu maanta